magacaygu waa axmed cabdirasaaq axmed. Waxaan ku dhashay meesha la yiraahdo qabardahare, gobolka Itoobiya ka mid ah. Miyigeedaan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray ilaa muddo 9 sano aan joogay. Waxaa i qabsatay arrintan ah aragga inaan ka naafoobo. Xanuun waxaa igu dhacay tarakoome la yiraahdo. Dabadeed waxaan soo aaday magaalada, dhanka magaalada. Waxaa igu kalifay in aan maqlay macad in la furay dadka aragga la loogu talagalay oo ay wax ka bartaan. Fariinta aanu haya baan soo tagay, runtii anigu waliba keligay ah. Markaasna da'deedu 9 ilaa waxaan jiray 14-13. Wadada dheer baan soo qaaday, dhib badan baan kala soo kulmay, dad badan oo wanaagsan waan soo arkay, kuwo kale oo iska Soomaali ahna waan soo arkay. 2009 bishii 6-aad kowdeedii baan imid magaalada Garoowe. Waxaan bilaabay in aan waxbarashadii iyo cilmiga ugu horreysay aan u fariisto. Fasalka 1-aad baan ka bilaabay ilaa iyo fasalka 8-aad. Dugsi dhexe baan uga baxay, alxamdulillaah Ilaahay baa ii fududeeyay. Waxaan uga gudbay dugsi sare, waxaan asna ka bartay dugsi sare magaalada ku yaalla dugsiga sare ee Garoowe ka mid ah. Halkaas asna uga baxay, alxamdulillaah maanta wadinkan arkaya oo aan jaamacadda u fadhiyo semesterkeedii 2-aad. السؤال الأول هو الذي عرف أربعة مما يأتي اصطلاحا فقط، يعني لغة واصطلاحا، لغة العرب. السبب، ما هو السبب اصطلاحا؟ السبب اصطلاحا ما جعله الشارع معرفا لحكم شرعي، بحيث يوجد هذا الحكم عند وجوده وينعدم عند عدمه. ما شاء الله. سؤال شلبات، الحكم، ما هو الحكم اصطلاحا؟ الحكم اصطلاحا هو ما يتعلق عليه خطاب الله وهو الفعل. أخيرا سؤال سبحان وحين له المانع، ما هو المانع اصطلاحا؟ وما ترتب الشارع على وجوده عدم وجود الفعل. أخيرا عدم وجود الحكم. كما دونا سيدي قف عادي أو وح أركي أو كلا نرشد كما دونا. وح إني وح دير تاي أو دي aan wax dheer ahay ma aha kuwa badan wax haba yaraatay dadku siday aaminsan yihiin ah in indhoolku uu xoogaa ka hooseeyo qofka aan waxba arkay qofka wax arka. Taasi waa khiyaali iyo waxay iska dhaadhiciyaan. Waxaan u noolahay dadkayga aragga naafada ka ah sida dadka caadiga ah u nool yihiin, weliba si ka horumarsan baa la oran karaa oo inaan la socono teknolojiyadda caalamka. Waxaan ku dhahay waxyaabaha daruuriga oo dhan aan la socono. Caqabado waa jirtaa maanta oo kale. Waxaan u galaynay maadada la yiraahdo wajiis, baan imtixaankeeda u fadhinay sidaad idinkuba la socotaan. Kitaabkii waa aanu haynay isagoo qada, laakiin cid ku akhriyaysa haba yaraatay ma jirto. Ardada marka arday ka mid aba alxamdulillaahi ilaahay ma aragtay noogu kaalmeeyey oo noo akhriyay. Markii aad kitaabkii haysatid, waxa ku qoran aad warkahayn, runtii waa dareemi kartaa adba caqabada iyo dhibaatada ay leedahay. Hase ahaatee isma aanu dareensiino, waxaanu garanaa inay waxaan imtixaan Ilaahay ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha dhanka waxbarashada qalabkii oo waddankeena ku yar, oo qof walba sidii uu rabay uusan u helayn. Sabooraddan oo kale aad bay u yartahay. Ninkii raba inuu gato waa inuu lacag fiican maaragtay u diyaarsadaa weeye. Indhoolna waa ogtiina meel uu lacag ka keenay waa yartahay maanta. Runtii marka caqabaduhu waa iska badan yihiin, laakiin wax walba waxaan u kaashanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummadda oo na garab taagan. Runtii aad waxaan maaragtay uga xumahay nin kan marka laga yimaado aragga naafada ka ah, nin araggiisii qaba oo wax ka dhiman haba yaraatay aysan jirin, inuu derbi iska seexdo oo dhaho anigu waxaan wax ku bartana ma haysto, qaab wax ku bartana ma garanayo. Runtii waxay ka mid tahay caqabadaha haddaynu Soomaalinahay na haysta. Wuxuu ka dhintay qofkaasi maskaxdii ahayd inuu wax baran karo. Annagoo waxa wax baranayna maaragtay indhihiina ay dameen, dadka badankoodna inay ku need jabiyaan oo ay ku dhahaan qofkan waxba ma qabsan kara ma ahee, cid ku dhiirigelinaysa ay yar tahay.
waxaan leeyahay qofka noocaas oo kale oo derbiyada jiifa aragiisii iyo lixdiisii lixaad ilaahay u dhammaystiray ku noqon mayso waxaad ku madacdid meelaan wax ka barto ma haysto cid garab qabato ma haysto waxaan leeyahay qof walba waa inuu ku tashtaa sidii isagu uu wax u baran lahaa waxaa ii soo haray dadka aragga naafada ka ah runtii cillada waxay ayaga haysata ah waalidiintii oo ku dhegan oo aaminsan qofkan haddii ganjeelka uu ka baxo in baabuur jiirayo in maaragtay dadku la liidayo waa ku dhegayeen marka waxay samaynayaan xaafadu u fadhiyaa u joogayaa waxaan leeyahay caalamka maanta waxaa la marayaa heer dhoolayaashu ay noqdaan injineero runtii been idiin sheegi mayo rag badan oo waxaan xiriir la leeyahay aragga naafaka oo waddamadan dibadda jooga qayb baa turjumaano ah qayb baa waxay yihiin computer science ku takhasusay dadka noocaasi ah dee aqoon lagu soo dejiyey ma aha waa mid ayagu kasbadeen oo ay barteen weeye waxaan leeyahay marka waalidka dadka ha curyaaminina ha maaragtay ha farisinina guryaha soo daaya oo keena goobaha waxbarashada lagu hayo waxaan leeyahay guud ahaan ummadda soomaaliyeed isku dubni waa idiin rajaynayaa aad baa mahadsantihiin.